Assalamu alaykum wa rahmatullah wa salaamantiin dhamaantiin ku soo dhawaada muqaalkan waan kaga hadli doono macluumaad ku saabsan markaasi web development iyo waxa uu qabto qofka web developer-kii iyo inta qaybood ee uu markaasi u kala qaybsamo web development macnaheedu waxa weeyaan samaynta qaabaynta iyo horumarinta website-yada iyo sidoo kale application-ada ay ku shaqeeyaan waxa kale oo ay noqon kartaa markaasi samaynta markaas app-ka aynu ku isticmaalno mobilada qofka web developer-kiina shaqadiisu waxay tahay inuu qabto markaa intaasi waxaanay u kala qaybsamaan saddex qaybood oo la kala yiraahdo front end developer back end developer iyo full stack developer maxay yihiin ereyadaas micnaheedu koow front end developer waa qofka sameynaya markaasi qaybta hore ee ay website-yadu ka kooban yihiin haddaan si kala yiraahdo qaybta ay indheheenu arkaan tusaale ahaan marka aad website gashid waxaad aragtaa qoraal dhinac ku qoran video meel yaala sawir ku dhex jira bogos dhinac kale yaala form dhinac yaala waxyaabo badan oo ku dhex jira waxyaabaha badan ee ay indhaha ku qabanayaan qofka design gareeyay ee sameeyay ayaa markaas la yiraahdaa front end developer waxaanu isticmaalaa saddex luqadood oo kala ah html oo loo soo gaabsaday hypertext markup language css oo loo soo gaabsaday iyadana cascading style sheets iyo javascript qaybta labaad back end developer qofkaasi waxay tahay shaqadiisu markaasi qabashada qaybta dambe ee website-ka haddaan si kala yiraahdo qaybta aynan indheheenu qabanayn tusaale ahaan marka aad gelaysid facebook-gaaga ama twitter-kaaga waxaa kuu soo baxa laba bogos oo yaryar mid waxaa ku dul qoran username midna waxaa ku qoran password halkaas ayaad gelisaa username-kaaga iyo password-kaaga kadibna click ayaad ku dhufataa kadib waxaa kuu soo baxa ama waxaad dhex gashaa markaasi markaa facebook-gaagii ama twitter-kaagii qofka suurtagal ka dhigaya markaasi qabashada shaqadaas ayaa markaasi la yidhaahdaa back end developer tusaale kale marka aad wax iibsanaysid ee aad website wax ka iibsanaysid waxaad samaysaa alaabta aad doonaysid oo dhan baad ku gurataa salad kadibna waxa aad buuxbuuxisaa meel macluumaadkaaga aad ku qorisid sida magacaaga address-kaaga credit card-kaaga lacagta laga goosanayo waxaas oo dhan qofka suurtagal ka dhigaya markaasi inay shaqadaasi dhacdo ayaa markaasi la yidhaahdaa back end developer waxa kale oo ay qabtaan markaasi ururinta datooyinka markaasi kala duwan luuqadaha uu qofkaasi isticmaalana waxaa ka mid ah python php node.js iyo ruby qaybta saddexaad ee ugu dambaysa waa qofka qabanaya labadii shaqo ee hore aynu ka soo hadalnay oo back endigii iyo front endigiiba labadiiba isku qabanaya ayaa la yidhaahdaa full stack developer haddii aad xiiseynaysid mowduucan ama aad doonaysid luuqadaha kala duwan ee wax lagu programiyo waxaan barteeda youtube-ka ee raindrop ka bilaabi doonaa cashare markaasi taxano noqon doona oo ka hadlaya markaasi ama aan ku dhigan doono markaasi web development waad mahadsantahay inaad daawatay muuqaalkan tan iyo intan mar kale kulmi doono nabaday